كل وراكسن صاحب يا الملك استو جوجتان هلكن وحرون تورر كاي تلفزيون كما حبنان ستار تي في كل يحيى مقاله هرغيسا وحلا سو غاري امينتان ودي سو غودبن جيرناي غودا هان باور وحان ودين كاي نار لا سومالي دو دكتا يا عالم كاي تيسا كاري اني غو خرير كو سارا يدين ورمي دونا قودوبدا وراركاي غو دورون لاينا وحا كاميدا مدعوينها جمهورية سومالي لان مدن موسى بيحي عبد يا هيغن كدي عيد مدى امان كاي سومالي لان madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa fariin ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus u diray shacabka Soomaaliya gudida ka hortaga cudurka coronavirus ee Soomaaliland ayaa sheegay in muddo 4 toddobaad ah xaalad degdeg ah la galiyay guud ahaan ba Soomaaliland mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo shaqaalaha caafimaadka ee jooga xuduudaha Soomaaliland. Qaar ka mid ah iskuulada waxbarasho ee ku yaalla magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga sameeyay wacyigelin caafimaad oo la xiriirta ka hortagga cudurka coronavirus. Gudoomiyaha xisbiga wadaniga ee gobolka Saaxiir ayaa ka hadlay saameynta ay Soomaaliland ku yeelan karto. qaxoontiga kasoo degaya dekedda magaalada Barbaraha dalka Mareykanka ayaa soo saaray tallaal tijaabo ah taas oo lagaga hortagayo fayraska corona ee guud ahaan ba caalamka saameeyay saaxiibayaal intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ee kugu dooroon qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan ugu galin kusoo dhawaada qadar xayeysiisa